iyadoo shay la soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee dooda dacwadda ka dhana khilaafka xuduudda badeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya ayay dowladda Soomaaliya ku bogaysay qaranidii ku meteliyey maxkamadda ICJ sida wacan ay u soo bandhigeen xujooyinka la xiriira kiiskan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed ayaa sheegay qaranida dhinaca Soomaaliya ku meteliyey maxkamadda si fiican u guuteen dooda iyagoo soo bandhigay, ayuu yidhi, xujooyin cadcad oo muujin xaqaanshaha kal dacwadeedka Soomaaliya baadida caalamiga la xiriira xeerka badaha. Waxaa sidoo kale loo yarada si cad u qeexeen xadgudubka dowladda Kenya ku hayso badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaalidu uga sheegayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliya oo midaysan diyaar u yihiin difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya, iyadoo aan rajayn in natiijad ka soo baxaysa ay noqoto mid ummadda Soomaaliya oo dhan ka farxin doonta. Waxaa halkaa kusoo gabagabooyey wareegii koowaad ee dooda badda Soomaaliya. Wareegga labaad goortuu bilaabmay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa go'aan ka gaadhisay iyadoo oo wargelin doonta wafdiga Soomaaliya ku metelay dacwadda badda. Dhinaca dowladda Kenya iyagu kama aysan qayb gelin maxkamadda iyagoo ka cudur daartay sababo dhowr ah oo ay soo bandhigeen awgeed. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay in Kenya marnaba diyaar u ahayn in lagu kala baxo sharciga. Wanaaji Cabdicasiis Maxamed, wararka Busha TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.